مر كلنكيني وحو دلي إن محان كوشيغا شيخة وإيقدل بدل لبا شي لبا دا شي أوه ماشا يوحي إيقدلي يوحي دباتي إيقاري إنا كقسمرو جالكو سو دوودا يوتيوب كيغا احمد تويو waxaan barnaamijkeena ku soo qaadanayna Sheikh Maxamed Shibli oo gabar Soomaaliyeed dhibaatay wadanka Kenya magaalada Nairobi masajidka oo asagu ku leeyahay ka garacsanahay oo taqaanay dibic masajid wax isugu bixin goob ganacsi hosted gabar Soomaaliye laga eriyay oo la dhibaatay oo barah bulshada ay ka hadashay oo gaadeen jaalayaal marka gabar Soomaaliyeed ee dhibanaha ahayd ee dhibaatada qabtay xaaladda Sheikh marka ay soo fariistay marka hore way in kareen qoliga buuhaamiyada barah bulshada marka soo fariistay waxa uu yiri gabadhaas arintedu way jirtaa waan xalinay laakiin xalinta waxa la xalin been ah ayay ahayd gabadha waa tiso aad shay oo tiri wax ka jira haba yaraate lama arko xalintan waxa noqotay lacagahaadi ka sabar fiiriya waa inaad garata barkaantii aan ka gashay gabadha jaleel annagu ku sii fogaan wax yar ayaa iyada wareysay la yeelanayna kadib aan isku soo laabanayna faaqeynta waa wayna sheekh markii uu dambeeyay macna maxaa ku kala tagteen macna inuu lacag ku sii ma ku kala tagteen mise inuu saxba dhiibeynin waqarta laakiin dadiba ku haystay dadka iyo shaka faa'iideysan cadawga maxay tiraysa dhiba ku haystay dhibkaad in soo in la baabiyo ma aha oo meesha laga saaro oo uu hanti ku celi wadaadku ilaahay dirtiis dawaay dhibaatada kharashka anay hadda tusaale markaan ku wareysano waxaan ogolnahay dadka Soomaaliyeed aan ban dhigno in aan gabadha dhiba haysta ee hal kaalmay laakiin hadda tiraa aniga hoosana wax hadla wadaadkeena oo saxba ku siin oo aan masuul leeyahay marka maxay noqonaysaa walaashay jalay wadalaysa gabadha sidoo cabanayso waxay ka cabanaysaa Sheikh Liira Maxamuud Shibli oo haabiga magaalada Nairobi wadankaasi Kenya ayuu joogaa masjidka Al Hidayah ay ka cabanaysaa masjidka ayda kaliya laga yiri sababta loo yiri inay aaminsanta fakarka suufiyada tasawuf maadaama ay dadka qaar wax u yaqaan tan weyn qolada inaad gaarto qoladaas ka tirsanta ayaguna fakarkoodu waa wahaabi Maxamed Shibli iyo qolada Maxamed Shibli iyo qolada la joogto inaad gaarto koob tawata midda labaadna ayda kaliya ayaa wax la yiri kaluun iyo dooro iyo waxa magaranaysa kuma shiili kareysid wax ura ma rabno ay yiraahdeen oo maqaayad looma ogol wal joji laakiin waxa xusuud mudan in maqaayada kale ee meesha ka furan yihiin baad garataa gabadhan goobnaas keenay weey ayada la bursanahay dhibaatada sa ku dhacday markay warbaahinta ka hadashay Sheikh arintu in la xumaatay waa tii uu yimid oo uu yiri waa dhameyn laakiin wuxuu ku dhameeyay lama arkay wuxuu ku yiri lacag iyo wixii ka galay ay hanti aha halka ka yeel iska ilaaw gabadhan waxay tiri marnaba ilaaw ma hayo xoreeyay iyo hantideedii iyo wixii uu u baahanahay keri waxaad garataa gabadha dhibba haysa iminka jaalayaal baraha bulshadeena awrkeedu yaala waad aragtaa qoliyo haabiid ay soo fadhiyaan way in kara hayaan codkeeda maqlisay jaalayaal codkeeda aan maqlisayna sababta uu wacni oo aan u soo gudbinayn sida way gabadha Soomaali way dulban tahay waxa la yiri lama xalli kareys warbaahinta oo fiidiyo toos ah man garan saa ma ogol in soo gasho bay tan fiidiyowga aan soo diray ayaa dib ku soo geliyay asaga ilaa iminka laygu haystaa waa lagu culadinaya gabadhaasi hadii qatar amni iyo dhibaato isoo gaarto waxa loo haystaa arrinta laga weydiinayo oo aab iyo hooyo iyo abdi iyo ade iyo eed ay oradonta Sheikh Maxamed Shibli sababtoo dhibaato ugu yahay walaal tan way baqa galiyeen aamus ha hadlin warbaahinta ha hadlin waxa sheegin fiiri waa maqlaysan mar kale ayuu ila soo xiriiray bay tiri markaas wuxuu ku yiri cid kale ha wax bixina siinin ha u jawaabin waxa u sheegin ayaa lagu yiri waxaad garataa marka gabadha dhibkaas haysta jaalayaal dadka Soomaaliyeed waa inaad ka horeysaan masajidada waxa inaad goobal lagu ganacsado oo xoola laga raadinayo dad gaar ah u xiran yihiin waa inaad garataa masajid laga xasan intee ku aragtay sayn soo ma hajin baa ilaahay loo tago oo ilaahay looga yaabo oo rasuulkiisa looga soo maahay ha maxay tahay masaajidka inta dugaamada laga dhex furtay wax walba laga dhex sameysanahay oo sidaa shabkaxda lacagta looga gurahay waa ma
وحيابله دوني عقرو سمان الجون جاله دوني عقرو سمان أي الجون أنا ما أعرف أستا مزاج ملك ويا عباد الله تقو ضد كل مؤسس من يهينه دكا لكن دكا ما هوس ولا كده بقارة هوس ولا كده وهو الباب ويا الله شقة كسرته سو ما هين ضد كعباد السنحي مكان عباد اللي قفقة مكان الدنيا اللي قفقة سوق يجنا عسق يتجار سو الدنيا اللي محررته ها سو اللي قفقة ما قوة عقده ده هين دكا ما إذا يوع عصون وعادي مساجد صحيح شيء كنا عكرته صورت قال ما واحد رجوع بعده جوع بعده أنت قف واحد ربع مرك وقال له ارتاعني ورسولك يسوع ارتاعني وبعد السنة هاي إنه الدنيا إسكير له فرحه كقاضي الله أكبر سعد منكو يراد إنه حركة أسوجيست لكن قلها تم حيث ما ينهاي فكر كفكر روح سوقي فكر كأن أنا يسوفي أن هاجر تصوف أن هاجر عليك أبي أبي أب عليك أبي أب وايه ربا أوه كأوه أيه كأيه ده سلامه أنا حاجك ما تصوف وسوفينها يذكرنا يقولها كيا رجولك ده جايبه أو جعل أم بين ولدك ينحون حريسته أو كم ساكن كوحسيه لو ما على سدح ما علينا قطنته ويل كيد وحيت وحاول ما أنا باهي أقول أنت جل بين ما كشيء جاي سو ما ده جسنين ها وده جسنين سو ما في وحس مجير جين سمان كين نور مايا فكر كان أسبوع وهابي راح كان دي كوارث غيرتها شيء إمك والله هي هالن جوابي ده هو شيء وح آموس اللي أيد الأم سينا فيريا وهنات قرطة لكن مرنا بقبل منه قبل الصوماليين حيوق على لقوه استع لبعض لقوه حيا شبيه ده دواتينا حيا وليا كده دواتينا لكن واحد بلل نقوه وبلل أنا كإحراج كله قرشي ذكرت كده يعني قبل الناس ساعدنه تعرف كده حينا عشودي دونا إن قرشات كتر تأكل إنه حلك كنا وقصو دابع الناس ده كله سيمكرنا سيجعله وارك رسان فيديو جا فوعن حلك خدينا لمبر كده سيمكرنا سيبحوي قرشات جاله قال لقوه قرو سيمكرنا قبل الناس لوك almeey jareen dadka soomaalida ee magaalada Nairobi joogay gobolnimo muujiyay ilaahay naga yaab ninka kan wadaadka ah wadaad haduu yahay duusidiinta ku dhaqmeenin oo sadaqada waxa ka mid ah waxyaabaha ugu wanaagsan dadka maalin walba ugu baaqay waxa uu sadaqaysay waa sidee ku keenay in gabar iyo wiilkeed masaakiin in ku qadaan oo ay ku aqbaadeen actis idan ku idinahay tafir wax dadku la soo hadlay xulay sadaqada la baxayseen waxa la bixmaa actisa baahir loogu dhinto aanad garataa dadka soomaalida gobolnimo muujiyay magaalada Nairobi joogay gabadha sa kalmaya ilaahay inta gaabsteen oo rasuulka gaabsteen adiga isxilqaan qof kale ha suugin anagana halkaan waxaan bilaabaynaa inaan taa kula sabeyno saaxiibada halka ku xiran waxaan ka codsanahay saaxiibyaal anigu waligeey dadka wax codsada iyo ka dhow wareega iyo deeqaha iyo maah laakiin gabadhaan la taa kulay hal la taa kulay barkay fiiri reerkeeda inta loo wacaliir cadaad isku sameeyo wadaadkaani dad farabadan oo taageerayaal u leeyahay oo magaraasa indhaha la indhaha ay leeyahay war qofka dhibanaha ay ninka dhibaateenahay ee sidatan yeelahay wadaad ma ilaahay ka yab oo meel xanoqo شيخ حدين مال الحنقه نيكا و خو سميي ارق في كبدي حاله و خو يرو سو فرسه و خلي و خليينا لا ماركو هيو حيت هي ارنت ثاني و خس قبلاي ما نيكا انا و نودا ددكان و ارق ديني و لا برتا و خ لو شقيستين نقطه مساجد اب حنته لا خسمينا هيا و بقاري خ كفرين مقايد كفرين دوني اقاد و دوني دي الله اسكو دخوا انتي ما دخا حس ما جرى قلت بعد حرب قاب قار يعني تا وقف كان دنيا وكساهر أو يماله أي حد لكن دنيا والله بس قيسنا هذا أرتا جاك تذكر سومالي هذا شخص حس كده بقول شبيه يكبر ناس لا بقف وهي ولا بقف سومالي كقدر ترى نعمله نو كقدر ترى أنت شو هو أنا قدر يعني هاي وقف قبر نو عند بره دبنا أصلا هلو قدر قارا قلا جاله أت كده مقلس هنا نو بين نقص شيء كمان فيديو ولا أرتين أصلا لفتي ساقرة إن قبر أي جفتو حلنت الحلين وحكت دين العك تعرف الصبر والله الصبر حل ديرك النقو منعك كمر في سيكون نقو نسا ده كده كده قبر مساكين وي jaa gabadha oo gargaarayna arintan ka harmin ila meesha ugu dambeysa ay tagto oo wadaadkaas waxa uu ogolaado magdhow iyo raadigelin rasmi ah jaa xaalana uu ogeeyay dad u caynahay in kusoo fariisto waan la xilaga xumaad qofka wadaadka waxa uu si wanaagsan oo nadiif inuu hadlo sida fiican ee wanaagsan ee hadda aan u hadlayno oo kale inuu hadlo ma dadku inuu guuf waxaan garataa jaa ugu dambeynta waxaan ku baxay gabadhaas dhibana weeyii warbaahinta looma ogolo codka ay soo duubtay lagu haystaa video dambe ka hadashay ayaa lagu haystaa asay laftiisa xataa la hadlo ma leeyahay gartii marka aniga ahmed oo marka la magaran saay aad ugu xun haday jeerna aniga dhibanaha iyo qofka maskiinka ah ee balloonka ah ee la dulmiyay ayaa aniga xaqiisa ah oo la jiraa ma aha inaan ka daalim ka ahay wadaadka sheeganahay ee dib u socodka ee liita aan dib u joog maayo aniga dadka waa ka duwanaa qofka maskiinka ah ee Soomaaliga daalimka ah ee waliba gabadha ah ee hooyada ah caruurka haysta ayaan garabkooda ahaan doona jaray waanad garataa gabadha loo gurbado loo istaago waxaan isu dayaynaa marka inaan video soo fariisino oo la hadalno diibeerad ahmed tooyey intan dib kulmi doono barnaamij kale la mid ah oo aan uga hadlayno wadaadka arintiisa waxaan la sidaa in bigliyo jaray